السلام عليكم داود ايال كسو دوادا برنامج كي هوغامية اتي فيغ سومالي شانل برنامج كو حمان تمرتيغوا مهداكا قادة عبدالقادر ديريا آدن او كميدا دلن يرادا كنو المقالة دقرو اسلام الكاسينا ان نين اقوييهانا ان اولولايا اريمها بلشادا ان اسلام الكاسينا مشرح حبين كترسان أقل كسرة بارلمانكا سوماليا مركو قوه الرئيسة عبدو قادر وحن كله سومالي تشانل كسر روو مدوو هاي وراء إن شاء الله انت اينا ورئيسك نم قدر قلين وحن دونينا أدو قدر كيس برتو وكما عبدو قادر ديريا آدن يخنتي عبدو قادر ديريا آدن وانين سوماليا بنت اللان محيو هاي طي كل شيء بنت اللان كبرتي وحكو برتي waxaan dugsiga hoose dhexe iyo sare kaga baxay caasimadda Puntland ee Garoowe ee ku biiray markaas kulliyadda tababarka macallimiinta Chitag oo iyadana ka qaatay diploma education waxaan kale oo markaas ku biiray jaamacadda BSU Puntland State University faculty-geeda business and economics marka waxaan idana shahaadada labaad shahaadada heerka koowaad ee degree-ga ayaan ku sameeyay halkaas dhaqaalaha ayaan ku sameeyay kadibna waxaan sii watay ma garanaysay waxbarashadaydi master's degree MBA ah procurement and logistics management ayaa hadda ka wada jaamacadda Kampala University joint program ay leeyihiin jaamacadda EAU East Africa University ay wada qabanayaan dhawaan hadda insha Allah ta'ala aan dhamaynayno maxuu ahay tooy shaqo ahaan runtii markii hore shaqadeedu waxaan ku bilaabay macallinimo dugsiga sare ee Gambool iyo maxuu ahay tooy dugsiga Imaam Nawawi Garoowe ayaan ka shaqeeyay 7 sano 6 sano muddo ku dhow meelahaas kadibna shirkado iyo hay'ado caalami ah iyo dawladda Puntland oo iyo qodobadan waaxda maamulwanaagga iyo barnaamijka noocaas oo kale waqtigi faroole aan la shaqeeyay way jirtay sidaas ayaan ahaa waa mahadsan tahay aqoon ahaan halkaas ayaan ahaa insha Allah aad iyo aad nin dhalinyaro oo culimo ana waa tahay taas badilooday malaha Cabdiqaadir waxaad doonaysaa inaad u tartanto xubin ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya adigoo doonaya inaad Puntland ku matasho maxaa kugu dhaliyay markii ugu horeysay inaad soo sharaxdo wallahi waa su'aal fiican oo qurux badan horta xilka inta badan dadka laba siyaabood baa ku dhaliya qof isagu raadsha oo u raadsha ma garanaysay ama marafacad satid ama aad wax ka heshid ama aad caan ku noqotid ama wax noocaas oo kale ah way jirtaa mararka qaarkood dadka qaar kale oo iyagu xilka u raadsha as a means target aan ahayn means ay ku xaqiijiyaan baahiyaha iyo ahdaafta ay deegaankoodu leeyihiin ee ay arkeen ee ay ogaadeen inaysan heer shaqsi ah iyagu wax uga qaban karin inay dawladoodii intay ka mid noqdaan markay dawlad noqdaan bay wax qaban karaan ay ka shaqeeyaan ayaa horta igu dhalisay waxaan kale oo arkay matalada dawladda Puntland aqalka sare runtii federaalka runtii anigu shakhsiyan waan u saruugsanaa baryihii dambe oo meelo badan oo maaragtay ama ha ahaato xuquuqdii iyo wixii ay lahayd Puntland ay lahayd xoogaa waxaan dareemayay gaabis ayaan dareemayay sidaas ayaan runtii waxaan siri maadaama baahiyaha ugu badan ee Puntland maanta ay qabto ay dhalinyarada tihiin waxa ka mid ah matalan baahiyaha aan dareemay matalan marka laga hadlayo kheyraad qaybsiga oo kale aqalka sare dadka ku matalaya Puntland iyagay representative u yihiin iyo danahooda marka laga soo tago danta guud ee Soomaalida ee ay hayaan waxa kaloo ka mid ah barnaamijka aniga aad isoo jeedin maadaama macallin aan ahaan jiray waxbarashada oo runtii aan arkay xiriirkii aan fiicnayn wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dawladda Puntland ku matasha waxbarashada runtii aan markaas xoogaa aan aad u fiicnayn
oo sababtay in laga joojiyo shahaadada xataa bixinteedii sababtay heer adag gaadhay dhalinta ay dhibaatootay runtii markay dhalinyaradu markay qalinjabiyaan meel kasta ha joogaan soomaaliya waxay xaq u leeyihiin oo dowladda dhexana ugu leeyihiin dowladda ay markaas matasho dowlad iyagana ugu leeyihiin inay helaan اعتراف iyo certification inay helaan marka sababta anigu kaantay ma garan in muxuu ahaytoy soomaalida kale oo dhanna ay hesho shahaadadaas ardadeena reer puntland oo runtii aan aqoon ahaan ka hoosayn system ahaana wasaaraddeena waxbarashadu aanay ka liidan wasaaradda waxbarashada ee maamulgoboleedyada kale in loo diido oo waxay 12 sano ma garanaysaa ay ku soo bahalkeeyeen in loo diido weliba khilaaf siyaasadeedna loogu diido dartiis anigu waan jeclaa markaba waxaad ma taqaanaa daliilaysaa aqalkii sare ee baarlamaanka aad leedahay iyaga ka gaabiyay wallaahi aqalkii sare ma aanu arag doorkiisii ma aanu arag aqalka sare aqalka hoose cid kastoo puntland ee federaalka ku matasha waxaanu ka rabnay inay ilmaha yaryar inay u damqadaan puntland guud ahaan u damqadaan marka runtii may dhicin ma sidii la rabay uma dhicin anu saan aaminsan aad yaa cabduqaadirow haddii aad noqoto adigu ama aad ka mid noqoto dadka puntland ku matali doona aqalka sare arrimaha aad sheegtay inaad saluugsanayd maxaad ka qaban lahayd wallaahi waa su-aal fiican inta badanna dadku markay sharaxan yihiin mararka qaarkood way dhacdaa dadka aan aqoonta badan lahayn oo markaa xilku aada u raadinaya inay isdhahaan casa sixra ama ul magic ha magic stick ama ul maaragtay sixir oo kale ah oo meeshaa ku dhufatidba kun fayakuun ay noqonayso ma jirto oo ma dhihi karo anu dee wax mucjisa baan samaynayaa laakiin runtii anigu inta aan awoodo waxaynu inagu xaq u leenahay oo gobol ahaan xaq u leenahay deegaan ahaan xaq u leenahay ama ha noqoto shuruucda la baasgaraynayo oo ku saabsan danaha guud ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo danaha gaarka ah ee puntland ay leedahay oo markaas aan anagu anu markaa matalayno inaanay puntland markaas dareemi doonin in matalaadaas inaysan ka shallaayi doonin ayaan aaminsanahay cabduqaadirow waxaynu ognahay inta badan markii xubin baarlamaanka loo tirtamayo inay marxalado kala duwan soo marto adigu maxaad isku halaynaysaa su-aal fiican weeye horta marka laga tago qaabkan hawlkalkan guud ee doorashada dadban ah in markii one person one vote ay suurtagal noqon weyd caqabadaha jira awgood laysla gartay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in habka dadban la maro waxay noqonaysaa aqal hoose oo laysla gartay in 101 qof ay xulaan iyo aqalka sare oo sida habraaca ku qoran ay tahay inay soo jaangooyaan stateku oo markaa qabaa'ilada qudhooda waa la kaashanayaan oo waxbaa ka galay iyada qudhooda odayaashu waxay kuleeyihiin bahalkii laakiin cidda codaynaysa ee dooranaysa waa baarlamaanka dowladda puntland marka maxaad isku hallaynaysaa waa su-aal fiican horta waxaan awalan isku hallaynayaa dee aqoonyahana ilaahay ka sokow bacdallaahi subxaana wa tacaala ilaahay baa wax laysku hallayo u weyn laakiin nin dhalinyaraa oo aqoonyahana oo aan aqoon xiraynin oo aan garanaysaa experience iyo khibrad deegaanka loo leeyahay ayna xiraynin anu mutaabic baan ahay inta badan siyaasadda iyo politicska aad baan ula socdaa waa midda labaade waxaan ogahay rabitaan dowladda puntland oo haddeer jirta oo ah in dhalinyarada fursad la siiyo waad ogtaa hadda matalan puntland waxaan arkay dowladda puntland waxay samaysay nidaamka xisbiyada badan 10 haddeer xisbi waxaan leeyahay urur qaran weli xisbi may gaarin ayaa jira oo dowladda puntland markii ugu horreysaba ay ku dhaqaaqday in ay fuliso qaabkaas oo kale marka maadaama caynka ay tahay waxaan isleeyahay systemkan maadaama qaabka loo furay inay dowladda hadda jirtana ka go'an tahay dhalinyarada in la xuso hadday tahay sanatarada iyo aqalka sare hadday tahay aqalka hoose oo baarlamaanka oo la dooranayo oo inta badan deegaan lagu soo dooranayo iyagu inta badan dowladdu taas wax weyn kuma lahan oo maadaama 101 qof ay dooranayaan inta badan iyadu culayskeedu halkaas ku dhacaya laakiin tan state representative-ka ah waxa dowladda waxbaa ka galay waxbaa kaga xiran oo iyada qudheedu ma ogtahay danaha puntland oo runtii aada moodo inay ayaamihii dambe aada u dayacmeen marka federaalka loo eego in halkaas lasoo
la soo celiyo makaanadaas oo anagu hooyada Puntland Soomaaliya aynu ahayn wax badan baynu qabanay waxa la isla qirsan yahay oo madaxdu ay isla qirsan tahay in hadaanay Puntland jirin waliba rabitaanka aysan jirin Soomaalinimada Puntland inay dowladda federaalka aysan hana qaadeen ayaa dadku aaminsan yahay aaminsanaana maaha waa ficiliyan siday tahay oo dakadeennaas iyo ciidamadii inaga aynu lahaan jiray ayaa bay dhabo waad ogtahay meesha laga bilaabay macnaha lagu biiri jiray muxuu ahay dowladda federaalka oo unug markaa ahayd maanta marka halkaa markay soo gaadho de inaan ka haro maaha waa inaynu iyadana taageeradeedii wadno oo dowladdeena federaalka ahayd aan laga leexin jidkii saxda ahaa ee federaalnimada aan laga leexinin garanaysaa dastuurkii iyo nidaamkii ee macdaalika innagana danaheennii aynu lahayn oo gaarka inoo ahaa iyagana de iyana ma khilaafayaan inaynu federaal qayb ka nahay innagana marka aynu ka raadsanno insha allahu tacaala si waafaqsan sharciga aad iyo aad cabduqaadirow matalaad noocee ah baad aqalka sare ee baarlamaanka ugu matalaysaa Puntland walaahi matalaadu waxaa laga rabo senatorka waa wax qoran oo habraacyada iyo markaad fiiriso ogtahay golo kastoo jira ama baarlamaanka shacabka ha noqdo golaha shacabka ama ha noqdo aqalka sare waxay leeyihiin mandate bay leeyihiin wax ay qabtaan bay leeyihiin hore u qoran oo anu hadda cabdiqaadiri ahaan aanan bilaabayn laakiin waxaa jira baahiyo ay state ku leeyahay baahiyo qaran ku leeyahayna way jiraan oo guud baahiyaha qaranka marka runtii dadkanna waa ula midnahay sanatarada kalena waa ula midnahay annaguna de dhanka soomaalinimada waan weligay xigi jirnay iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta iyo federaalnimada haddeer dalku qaatay oo dastuuriga ah oo ficiliyan la rabo in hadda la xoojiyo aan laga leexin wadadaa saxda ayaan bahalkeyn doonaa danaha isbedbedela ee hadba brayoritiga leh laga yaabo in istaydadu leeyihiin marba waxbaa taagan oo matalan tusaale ahaan waxyaabaha anu aan dhaliilsanaa waxaa ka mid ah qaybsiga khayraadkoo kale qaybsiga khayraadkoo kale waa in lagu saleeyo oo xajmiga gobolkani uu leeyahay waa aragtay laba badood leh deegaan aada u fara badan intaasoo kun oo kilomitir leh dadyow kala duwan leh ma garanaysaa mug weyn baynu ku leenahay siyaasadda soomaaliya Puntland ahaan marka la eego marka ma aha in arrinta iyada ah la iska indhatiro oo maaragtay waxaan garowsannahay abaalkii horey Puntland lahayd oo federaalka ku lahayd iyo inaynu xaq u leenahay sida gobol kastoo kale Soomaaliya xaq u leeyahay inay baahiyahooda si waafaqsan sharciga uga helaan dowladda federaalka aad iyo aad Puntland aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leedahay 12 xubnood oo dhammaan gobollada Puntland isaga imaanaya waxay ku soo baxbaxaan beelbeel ama gobol marka adiga wax tahay nin dhalinyaro ah intaas mataqaanaa xubnood 12-kaas xubnood ee sharaxan oo xataa beeshaad dadka ka mid a ay kula tartamayaan maxaad uga duwan tahay wallaahi waa su-aal fiican 12-kaas senator ee Puntland matali doona insha allahu tacaala anu shaqsiyan kalatayda haddaan ka hadlo waxaan isleeyahay waad uga duwan tahay inta badan horta dadka senatorada geli jiray sida ay ahayd caadadu odayaal bay ahaayeen anu waxaan sida sanadka marka dhalinyarada maadaama xukuumadda qudheeda ay tawajuheedu uu yahay in dhalinyarada jaanis la siiyo iyo beelaha qudhoodana aan iyada qudhooda laga dhaadhiciyo la yiri hadda balnihu odayaal uunbaa inta badan wax isugu yeeri jiro dhihi jiray annaga hana la doorto oo kambeyn garayn jiray maanta dhalinyaro kambeyn garaynaysa in la helo waa lagama maarmaan waxaan kale oo aan isleeyahay waad uga duwan tahay marka da'da laga soo tago in aan leeyahay aqoon iyo experience aan u leeyahay deegaanka aan matalayo oo Puntland ah senatorku wuxuu matalaa state-ka oo dhan marka la doorto iyo soomaaliyaba oo dowladda soomaaliya runtii ku faakaca badan oo ay lasoo maray burburkii nin deed inta hadda aan jiraba aan dalka bannaanka uga bixin baana oo wixii dhacayay ay ku dul dhacayeen alxamdulilah anaga Puntland ahaan in meesha meelaha ugu amniga badan oo ugu fiican oo maar soomaaliya marka la eego ayaynu joognaa laakiin maadaama arrintaas ay jirto waxaan isleeyahay waxaad isku xiri karaysaa cabdiqaadir ahaan
baahiyaha badan oo ay leedahay Puntland iyo dawladda federaalka ay odan oo marka ay dhalinyarada wax badan baad ka qaban kareysa shuruucda wax badan baad aqoon u leedahay oo aan wax ka aanu ka akhriyay wax badan baa waxaan is leeyahay waad xoog waad saari kartaa arinta waliba arimihii bulshada ayaan awal hore uga shaqeynayay inaana ilaawin haweenkii inaana ilaawin dhalinyaradii asxaabtii inaana ilaawin maaragtay insha allahu tacaala meelihii badnaa anagoo shaqsi abaan markoo wax ka isku daynana wax ka qabanno oo u ololeynana u kambeyn garaynaynay maanta anagoo dowladu hadlay waxay ila tahay hadda dowladda markaas laga rabaa inay baahiyaha dadkeedaas qof u doodo oo u noqdo voice yacni marginalized community dadka inta badan vulnerable-ka oo nugul haweenku ka mid yihiin caruurta ka mid tahay agoomuhu ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay la yidhaahdo maarata minority groups-ka oo inta badan aada inta badan looga doodo arrimahaas oo dhan waa arrimo u baahan cod matala marka codku dee beel keliya ma leh markii halkaa la tagee dadkaasoo dhan aniga waxay iyihiin dad focus group oo aan isleeyahay runtii wax badan baad u qaban karaysaa waxyaabahaas isleedaha u qaban karaysaa laba iyo mid ka sheeg maxamedow qadir waxaan isleeyahay waad u qaban karaysaa dhalinyaradoo kale waxaan isleeyahay waa u qaban karaysaa runtii dhalinyaradu inta badan waxay ku taabtaa waxbarashada anu macalina waa ahay khilaafaadka ugu badan oo maanta soo noqnoqonayana waxay ku saabsanaayeen waxbarashada waxaan isleeyahay arrintii waxbarashada ee Puntland iyo federaalka oo weli taagan waan isleeyahay waxaad ka noqon kadhaa oday senator haddaad noqoto waad dhexgeli karaysaa waad dhihi karaysaa war maaragtay wartalo culka jooja oo wixii laysku afgartay waxaa jiray dowladda federaalka iyo dowladda Puntland arrimaha matala siyaasadda waxbarashada oo kale wax laga heshiiyey bay ahayd wax qoran bay ahayd wax nidaam la bay ahayd wax hadda inta ban laga abuuray laysku diiday ma ahayn waxaan leenahay wixii qoraa ee dowladda federaalka ay saxiixday ee dowladda Puntland la qaadatay ee laysku ogaa ma Puntland baa khilaafsan oo annaga hadda isku noqono oo dhaana wardinka khilaafsan mise xaggay ka khilaafsan tahay waxaan dhaana waradayaal waxa weeyaan haddee waxa weeyaan waxaynu ku heshiinay inu isla ogeyn aynu maal marino taa waa mid midda labaad waxaan is leeyahay waad qaban karaysaa marka halkaa la tago oo runtii ka mid ah matalan kootooyinka maaratay waxaa jira qaybsi baa jira khayraad baa la helayaa magaca soomaaliya lagu helay runtii khayraadkaasi inay meel gaara galaan maa dalkao dhan waa inay aadaan federaaliyiinta macnaha qaabka loo doorto waxa weeyaan hadda waa ogtahay shanta maamul goboleed maamul dowladood oo dowladaha dowlad federaalka xubnaha ka ah haddii qaabka ay u jiraan state walba serviskii iyo adeegyadii ay qabanaysay bay qabanaysaa baahiyihii lacagta waxa decentralization baa dhacay ani meesha awal awooddu xamar ku aruursanayd waxaa dhacaya in meelo kala duwan oo fara badan ay ka socoto wixii markaas dowladaha Puntland matalan ay leedahay oo kale oo caadil ah oo cadaalad ah ummadda Soomaaliyeed cadaalad ku ah inaanu matalan soo dhicino hadda sharcigii batroolka oo kale waan saluugsanaa anigu shakhsiyan Cabdiqaadir ahaan waxyaabo badan baa jira marka waxaa la rabaa in laysu dhaalitiro wixii oo dowladda federaalka ahayna mandate bay leedahay wax la yaqaan bay leedahay ay yeelato aan lagu faragelin dowladaha xubnaha ka ah oo dowladda Puntland ka tirsan tahay waxbay leedahay waxay leedahay inaan laga aruursan oo aan laga maroogsan ayaan aaminsanahay aad iyo aad musharaxnimadaadu maxay uga dhigan tahay bulshada wallaahi wax badan anigu markaan eegay horta markii hore waxaan campaign garayntu waa taas sheegtay marxalada kala duwan bay martaa oo dhinacyo badanna way ka socotaa marka qabiilka laga soo tago iyo beelaha waxaan wax ku qaybsan yihiin waxaan arkay oo aan la yaabay dhalinyaradiisa iga falceliyeen waan issharaxay waxaan geliyey bartayda aan ku leeyahay social media you can't imagine ardadii iyo dadkii aanu saaxiibada ahayn iyo dadkii i yaqaanay iyo kulliniyo huwaagii hore waxaan islahaaniyo ama dhalinyaradu dhahaan warrey ninkaa dhalinyarada ayo maaragtay meeshaas waa meel adage amaanu ka bixi karan laakiin dhammaantood ilaa islaamiya xataa aanu dariska ahayn markaan magaalada wadada marayo waxay leeyihiin maaragtay hore u soco yacnihii qaab dhiirigelin oo kale ah oo ah hore u soco waad istaheshaa booskaas waxa weeyaan waa boos loo baahan yahay dad noocaas oo kale ah inay galaan waxaan la kulmay qof dhifana way iska jirtaayo iyagu maaragtay laga yaabo inay dhinac kale wax ka arkaan oo qaar baa waxay ku leeyihiin ustaad Cabdiqaadir ma barankii baa wadaa mise waa waxa weeyaan waa bahalkii marka
all in all waxa weeyaan adu hadaad aaminsan tahay ee waxaas inaad qaban karto ilaahayna de og yahay ee aad isleedahay hawshaas waad ka bixi karaysaa waad qaban karaysaa state kaagana waad matali karaysaa iyo dadka deegaankaaga dawladda federaalka oo aad u socotidna ee waxaad macnaha waxaad odayaasheedaad ka noqon karaysaa sida hadda aad u aaminsan tahay waxaan aaminsanahay inaad waxa ugu muhiimsan tahay in qofku isagu horta aamino wax kan aad iyo aad waxaan soo gaarnay Cabdiqaadirow gabagabadii intaas haddii aan uga soo laabto waxyaabaha aad mataqaanaye ku matali lahayd haddii noqon lahayd dhalinyarada haweenka iyo guud ahaan bulshadii aad adigu ka tirsanayd oo aad horey wax ugu soo qabatay waa iminkana doonays inaad ku matasho ma jiraan waxyaaba aad ku darsan lahayd wallaahi waxaa jira hata aad baan uga hadalnay barnaamijkaas inta badan oo hadda intii hadda aynu hadlaynay intaan ugu badnayd waxaanu ka hadlaynay waxyaaba aanu qaban karayno laakiin waxa kale oo yana muhiim u jirta waan isleeyahay waa ka tagtay waxaa jira waxa weeyaan role modeling anu waxaan isleeyahay dhalinyarada maadaama ninka dhalinyarada ahay laga yaabo inuu shaqo la'aan yahay ama jeeb maran yahay ama khibraddu ay ku yar tahay ama waxyaabo kale oo ay jiraan ama niyad shabo badan ay jiraan waxaan isleeyahay waxaad noqon kadhaa role model nin lagu daydo oo dhalinyaradu waaw wallahi waxbaad qaban karaysaan wallahi waad soo bixi karaysaan ninkaas hadday caqabada haystan matalan oo wax caqabadihii oo dhan intuu ka gudbay uu manage kareeyay inuu halkaa gaaro dhalinyaradu waxaan aaminsanahay inay voice inay u noqon karayso weliba haddana ficiliyan ay u noqon karayso macnaha inta badan waxaa dhacda dhiirigelin inta badan qaabkan qolyaha tamniil bashariyada iyo ka hadla waad noqon kadhaa waxaas oo hadal lagu soo celceliya laakiin anu waxaan islahaa ficiliyan wixii u dhexgal awood iyo tabar meeshay doonta ha ku dhigto laakiin kalsooni badan baan qabaa ku qabaa state-ka waxaan ku qabaa dowladda federaalka oo aan ogahay inay dhalinyarada iyadoo ku dhoodo maaragtay ay halkeenayso waxaan ku qabaa beesha oo iyadoo ku dheedu maaragtay aaminsan inay siiso dhalinyarada inay maaragtay balkalkan in xoogga la saaro waxaan ku qabaa oo ay ahayd inaan ka bilaabo uguna weyn ilaahay subxaanahu watacaala oo maaragtay aan isleeyahay niyadda haddaad adigu wax khayr ku qabato oo istraad wax wanaagsan baad qaban karaysaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala kula garab galo Cabdiqaadir ma jiraan waxyaaba aad isleedahay hadhow way kugu adkaan doonaan wallaahi haddaad tusaan ka dhawaajiyeyba ma jiro wax macnaha xal diyaarsan oo meel yaal ma jiro xalka dadka inay sheeg kareeya dadka abuura dadka raadiya caqabaday leedahay laakiin waa possible wax walba waxay leeyihiin xal haddii la raajiyo marka anu waxaan aaminsanahay wax kastu si kasta u adag yihiin haddeerba hadday nagu dhalatay inaan annagoo dhalinyaro ah oo caqabadaha ku gadaaman aan garan karayno gaarista booskan ama qabiil ha noqoto ama state level ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto inaanu ka gudubno waxaanu aaminsanahay markaan senator noqono meesha tagnana caqabadaha jira hadday khilaafaad tahay hadday waxyaabo kale tahay haddii wax la isla fahmi karin tahay hadday dalka masiirkiisa arrimaha masiirigaa tahay waxaan aaminsanahay inay possible tahay aad iyo aad haddii ay dhacdo inaad xubintaas ku guuleysan weydo waxyaabaha aad doonaysid inaad samayso maxaa ka mid ah wallaahi xubinta haddaan ku haddaysan noqon horta anu waxaan aaminsanahay mar walba inaan ku guuleysanayo oo guusha dadku hadday u arkaan inaanay helin inay guul daraysteen dee marka horeba definitionka guusha maay aqoon anusaan aaminsanahay anu waxaan aaminsanahay in arrintan la isku dayo la raadsho kalsooni badanna waan qabaa mid badan ilaahay aan ku qabo ka sokowna aan ku qabo meeshaan joogo iyo deegaanka iyo dadka iyo dowladdaba marka hadday noqon weydo faa'iidooyin waxaan helayaa dhowr ah oo aan helayn haddaana isku dayaan wax ka mid ah khibrad wax ka markaa isku daydo khibrad baad ka helaysaa waxaa ka mid ah dadka meeshan ku soo baxaya gudhoodu waa qof kula tartamayey ama dad kula tartamayey oo aad is arkayseen oo isla dhaqmayseen oo talasiin baad siin kadhaa warniyo anigu ilaahay iima qadarin oo ma dhicina idinka ilaahay idin qadaray ilmada riyaal masiirkii ummadda kuwii puntland kii puntland iyo kii federaalkaba meel fiican dhiga oo ummadda wax fiican u qabta ugu dambayntii waxa aan ka faa'iidayaa inaan dhiirigelin u noqdo oo aan sii wado arrimihii bulshada aan ka shaqeyn jiray ilaa haddeerba waxbaan qabtaa
ماشي إنا كسي وضو oo arimihii wax weeyaan caqabadii hadda aniga hor istaageena aan isku dayo inaan address kareeyo mustaqbalka gabagabadii maxaad hadalka ku darsan lahayd waxaan ku darsan lahaa baaq aan halkaan uga darayo dhalinyarada ummada Soomaaliyeed oo dhan oo i maqlaysa maadaama TV iyo TV caalami ah oo meelo badan laga dhageysanayo iyo baaqas marka waa baaq qaran oo in ay muxuu ahaytoy dhalinyarada horta doorashadan ka qayb qaato ilaa waxa ka socota doorashadu halkan Kismaayo ay ka socota waxa ka socota Dhuusamareeb bay ka socota Xamar bay ka socota meelo badan bay ka socota dhalinyaradu inaanay niyad jabin iyagoo isku dayin waxbana inay hore ka siin niyad jabin adduunka waxa ugu dhib badan oo aan arkay walaalay oo aan aad u la yaabay nin niyad jabsan oo waxba isku dayin war hadda adu ma kanbayn garaysay ma oroday wax ma raadisay ma caqabadaha ma challenge garaysay mayuu kuleeyay oo sidee doonaysaa markii aad ku heshid ama ummadda wax ugu qabatid marka anigu waxaan aaminsanahay musaaracatu alcaqabaat in macnaha istaraaga la galo caqabadaha jira marka dambe waan ka qaalib noqonayna marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada iyo cid kasta oo maaragta runtii rabta damac kaga jiro dalkan inay wax ka bedelaan inay kaalintooda qaataan.